fiidiyo ay soo duubtay diyaaradda daroonta aan duuliyuhu wadin ayaa waxay soo bandhigayaan muuqaallo argagax leh oo laga soo duubay hawada magaalada Mariupol. Waxaa fiidiyoyada ka muuqda magaalada gebi ahaanba inay tahay mid burbursan. Magaaladan ayaa 2 todobaad oo lasoo dhaafay la deris ahayd garaac joogta oo kaga imanaya ciidamada Ruushka. Waxaa la qiyaasay maalin kasta inay ciidamada Ruushku magaalada ku ridayeen in ka badan 100 gantaal, kaasoo aanay uga abayeelin meesha uu ku dhacayo. Inta aan dagaalku ku bilaaban, magaaladan waxaa ku noolaa 500 kun, waxayna u kala baxeen wax ku dhintay iyo wax ilaa iyo hadda ku xaniban. Waddo walbana waxaa fadhiya ciidamada Ruushka oo diidaya in gargaar galo ama laga baxo. Waxaa ka mid ah khasaarayaasha waaweyn oo ka dhashay magaaladan gubitaanka tiyaatarkii dadku ay ku dhuumanayeen iyo cusbitaalkii hooyada iyo dhallaanka. Madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelenski oo goor dhaweyd la hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay inuu u baahan yahay wadahadal toos ah oo uu la galo dowladda Ruushka. Waxa uu sheegay wadahadalladii hore inay noqdeen kuwo aanay waxba ka soo bixin, daacadna aan laga ahayn. Waxa uu codsaday madaxweynuhu in sida ugu dhaqsiyaha badan dowladda Ruushka ay ogolaato wadahadal wax ku ool ah oo ay yeeshaan labada dhinac. Indhowaaleba wuxuu codsanayay kulan uu toos ula qaato madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, taasoo aan la ogolaan. Magaalada Mariupol weli waxaa baadi goob loogu jiraa dadka weli ku xayiran tiyaatarkii 2 habeen ka hor uu duqeeyeen ciidamada Ruushku. Waxaa ilaa iyo hadda nolol loogu tegay 302 qof oo laga soo daadgureeyay halkaa, waxaase weli tiyaatarka dhulkiisa hoose ku maqan dad lagu qiyaasay 1,300. Waxay halkaa ku sugan yihiin in ka badan 48 saac, taasoo aan 2 habeen iyo 2 maalmood, waxaana marba marka ka dambaysa sii yaraanaysa rajada in nolol loogu tegi doono. Daawada ku xirnow kanaalka subscribe, saar mahadsanid.